حفلتها سند جوردي صدرات يكسر وريجتي أس أس كيسكول كإمام شافعي أيام ما أنت لو قبتي مجال هذا مقدشو عبد الرحيم حسين علاوة أيام كقريب قلي وركان إنه قد ياريي مناسبة دني أحب ماموس كذا أت كأسره إسلام مركان لو حسيني صدر سند جوردي كسر وريجتي مركي لا أساسي مؤسسة إمام شافعي أيام لو قبتي مجال هذا مقدشو مناسبة ده وح كسر قريب قلي حبنا كتسن لبعض قلي الدولة أرده رأي وقنا جبسي مؤسسة يكو هذا دي كان يجي مرت شرف كله عبد القادر حسن أحمد كله أو ورين حفلة كهلي أيام كشي كي أساس كمؤسسة إمام شافعي سؤال كوحالو باللعبي عم تكسي وحالو باللعبي guri ku yaalo wadada 26ka juun oo yar markii la bilaabay waxa dhacday 17 arday baa lagu bilaabay 17ka arday markii lagu bilaabay bishii koowaad waxa la dhaafay bishii labaad markii la marayay tiradii aad ay u soo kordhay waxa la arkay awoodayada inaysan ku filayn inaan ardadaasi badino waan xiray waan la xiray saasay tahay waxa banaana fasalo waxa fasalada ayuu banaanyahay loo joojiyay waxa ay ahayd in hadii sanadka kan laga gudbo oo loo gudbo sanadka kale inaan guri iyo meel wax lagu sii dhigto loo haynin madaxa waxbarashada muassasada imaam shafiic ustaad xuseen abdullahi abdi ayaa soo bandhigay tirada ardayda ka qanajibisay muddo 30 sano ah ay jirtay 30 sano oo ay muassasada imaam shafiic dugsiyada furnaayeen ardada dhameysatay fasalka 12aad marka la isku daro waxay gaarayaan 4,300 Abdirahmaan Ibrahim Cilmi macalin koba ayaa dhamaan ardayda muassasada ka qanajibisay kuwa hadda dhigta ugu hambaliyay 30 sano guurada ka soo wareegtay markii la aasaasay ديق محمد إسماعيل نور حيفو أو كمدها أرديدي وحكا براتي مؤسسة أي مامول كي أساسياش مؤسسة إمام الشافعي وقمهد عريي دادالك أي كسوة بحيان وحبر شدو دا مركان أغادي اسكول كيغا تيديسة تعليم تيسة وحان قوانسدي إنان المهيقين أي دميان الحمد لله عدا علي أي دميان سن كان قبرك لأي دميان إن شاء الله wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdiraxmaan Daahir Ismaan iyo wasiirka warfaafinta Cabdiraxmaan Ismaan Yiriiso oo ka hadlay munaasabada ayaa ku amaanay aasaasayaasha muassasada Imaam Shafiici dadaalkoodii ku aadanaa sidii muassasada u noqon lahayd mid bulshada Soomaaliyeed ka qabtirta waxbarashada dugsiga hoose dhexe iyo sare waxa laakiin aad ugu faraxsanahay bahda waxbarashada in dadaal weyn ay galeen oo dalkan ay sameeyeen bridge buntadi oo xilligii dawladda ay maqneed oo aad arkayseen dagaalka iyo colaadda iyo gaajada iyo wax walba ay socdeen ayay dhabarka u xirteen waxay yiraahdeen caruurta Soomaalida waa inaan markaysa wax barna Imaam Shafiici runtii aniga waxaan ku jiraa saaxiibada muassasada oo runtii aan aaminsanaa waagii la aasaasiyay ilaa iyo hadda kaalinta weyn ee qaadatay gabagabadii munaasabadda waxaa shahaado sharaf lagu doonsiiyay shakhsiyaad iyo shirkado taageeray muassasada Imaam Shafiici Cabdiraxmaan Xuseen Cailaawe Somali Cable magaalada Muqdisho